नजर में तुम इस दिल में उतर गए उतर गए उतर गए। खुशबू की तरह मेरी सांसों में बिखर गए बिखर गए बिखर गए। खुशबू की तरह मेरी सांसों में बिखर गए। हर वक्त ख्यालों में मैं तुझको प्यार करूं प्यार करूं प्यार करूं। मुझे तुमसे मोहब्बत है मैं ये इकरार करूं इकरार करूं इकरार करूं। मुझे तुमसे मोहब्बत है ये मैं हाँ ये मैं इकरार। wiilkayga muddo ayaa kasoo wareegatay aabbaha safar ayuu aaday qorshihiisa wuxuu ahaa qoraxda inteedna dhicin dib inuu usoo laabto laakiin isagoo waddada maraaya ayuu wuxuu arkay fiilooyin dhulka kusoo dhacay wuxuuna rabay inuu dadka ka badbaadiyo fiilooyinkaasna waxay lahaayeen maarso isaga jidka ayuu ka qaaday laakiin korontadii ayaaba ku dhegtay wiilkayga sidaas ayuuna isaga ku geeriyooday aabbaha macaan sameeya aniga
igaraan la qabalal intaada imaan kor ayaa la diyaariyey ayga fogeynina ayga fogeynina waan baryaaya ayga qaadina maadaama adiga aad maqneed waajibka adiga lagaaga baanaya aniga ayaa guti sida daraaddeed adiga waddanka waa ka maqneed igaraan la qabalal waa iska xadi jeclow ka gudub dhaxdada meesha ka dhacda waa xaggee meesha laamiga ayay u dhowday rama ayaan la lahaa halkaa maxaad ii keentayna okaada wax walba dib ayaan kaaga sheegayaa saaxiib maxaad samaynaysaana meeshaad ii sheegta waa halkan soo maahan sigaarka noocaan oo kalena aabbahay tulada asaga ka cabo adiga ma waxay qoran tahay aabbahay korantayna ku dhegtay sabab aad u dhahaysaa saas korantada kasi ee lagu dhejiyey aabbahay qof ayaa si ka talgala u dilay taas aniga ma aaminsane sababa u aamin weysay sababan u aaminna waa waxay tahay aabbahaaga qof magac le ayuu ahay tuuladan dadku joogo idilna way xishmayn jiraan sabab aad u leedahay markaa run ahaantii aniga taas ma aaminsane saacaddan acdaniyo ah saacaddan aabbahay london ayaan ugu soo dhiibay saacaddan qofka wadniis ayay la shaqaynaysaa haddii waddan aabbahay uu istaago saacaddan ama shaqaynaysa way istaagaysaa wax walbaratan ayaa ii caddaynaysa aniga inuusan aabbahay caadi ku dhimanin ribaadka waxaa ku qoran afar saaci bar inuu dhintay laakiin taas waa been afar saaci bar ma dhimanin saacadda waxay istaagtay saddex saaci bar marka ay ahayd aabbeena waqtigaas ayuu dhintay iyaga waxaa markay samaynayeen ma ogeen saacaddan wadnaha inay la shaqayso sida daraaddeeda waa iska tuureen kadib markay falka geysteenna waa iska baxeen aniga caddeyn kale xataa waan hayaa saaxiib cid tuuladan joogta oo ogeed ma jirta aabbahay lugtiisa lix farood in ay ku tahlay qofka markii uu cararo ama markii uu socdaraad dhulka waa uu ku reebaa soo maahan anigana waxaa caddeyn ii ah halka aabbahay uu ku istaagay meeshaan si fiican u fiiray korontada markay lugta ka qaabatay kadib uu rabay in uu lugta kala baxo si kascad ayaa fartii silaxad dhulka loogu riixay taas macnaheeda waxay tahay saaxiib in ay annaga nagana dhiciyeen qorshe aan jirin ama been ay noo soo maleegaan caddeysta xataa taa aniga waan kuu hayaa waxaa ii cad dilka halkan inuusan ka dhicin laakiin iyaga waxay ka dhigeen dilka halkan inuu ka dhacay waxaa ii cad dilka meel kale inuu ka dhacay aniga waan soo caddaynayaa kama haray ilaa aan runta ka soo ogaadana in aan arrintan ka istaaga lagama yaabo nakeen saaxiib Thank you.
qofkan waa adeerkayga. Yaraantiis ilaa hadda adeerkayga MBA uu saaxiib la ahaa aabahay. Qofkan waa Ganesh, waana cadowga aabahay. Salaam adeer. Waan ka qaaday. Si tahayna. Waan ku fiicnaa wilkiigi. RMB. Dhaqaalihiisu waa normal samahan. Waa iska caadi. Wax la isku adaadiyaano. Haddii wax la isku adaadiyo wayee, mootadan qaaliga sidee loo iibiyeyna? Aniga mootadan ma lihi. Ee adiga aabbaha ayaa hadiyaa aan siiyey. Waan ogahay. Aba ogtahay. Oo haddaba maxaad ii weydiisay? Aniga waa aabbahay. Weligiis hadiyad ima siinin. Adigana hadiyad ayuu ku siiyey. Marka xiriirka labadeena idan ka dhexeeya muxuu yahayna? Aniga aabbaha muddo badan ayaa isnaqaanay runtii. Dad saaxiib baana waa ahayn. Aniga maadaama dhakhtar aan ahay, bukaanka markuu ii waco si fududan ugu tegi waaye. Sidaas daraaddeed ayuu aabbaha mootadan ii siiyey aniga. Jawaabahaaga si fiican usoo diyaarsatay. Macnaha? Macnaheyga aabbahayga intuusan dhiman ka hor 4 million ayuu ukaanka ku shubay. Sababta ugu shubay maxay tahayna? Sababta wax kale maaha. Aniga gabadheeda ayaa la rusay. Oo wax lacagana maysa runti asagana deyn ahaan ayuu ii siiyey muddo kadibna aniga waan u celiyay lacagtiisa akoonkiisa ayaan ugu shufay adii maarkin miyaana adan igaraan laqo waan arkay waan iska iloobay laakiin isma dhihin ragnash akoonkiisa ayuu kasoo dirayaa sida ahaataba waan ku dhibay haddana waan sii baxayaa igaraan laqoya bay way wilkeygi సుమధనం రుజువును కప్పిన మాయ తెరలను నిలువున చీల్చగ వెలుగు సమరం ఆగని క్షణం ఆపదు ఎప్పుడు కమ్మనిసి నిదాగదే నిజం అలలా ఎగిసే సంకల్పానికి అలసట ఎరుగని అడుగు పయనం సెలవని అడగని మనసు మధనం రుజువును కప్పిన మాయ తెరలను నిలువున చీల్చగ వెలుగు సమరం నిజమును వెతుకుతు తిరిగే కన్నుగ శోధనే సదా నిమిషం మాపక చెరిపే క్రతువై సాగని రణం బదులే అడగగ వంచన తీరుకి అలసట ఎరుగని అడుగు పయనం సెలవని అడగని మనసు మధనం రుజువును కప్పిన మాయ తెరలను నిలువున చీల్చగ వెలుగు సమరం
ఆయుధం ఆగని విధైని స్వరం కర్కశము కలుపన్నిన వ్యూహము పిడికిలి దెబ్బకు కూల్చే సైన్యం నీవుగా పదా ఎవరేమన్నా ఖాతరు చేయక తేనని చెప్పగా ఫంకేషా సో సోదా ఉమ్మదా కాఫ్కి అబ్బీస్ అసలు తిన ఉషేగో ఫంకేష్ voice recording waana soo degsada dhimashada aabbaha baaritaankaad ku wadaway inaad joojisaa haddii kale ogow caqabad weyn ayaad la kulmi doontaa waa saaxiibkayge yaa waa qof kale aniga aan garanayno indhaha igu haayo
arki ilaa ay goorta adiga wax baari doontid. Hoobinka qabso ee haddii qof uma arka ka waranayo waxbaana ka baqan qofrana ma arkayo. Midada kale maalmahan adigu waxaad duubaysaa, maxaa kuu dhacana? Jaceyl maa ku galay ii sheeg saaxiib. Yaa waa iyadana itkaatamaa waayno. Ayada miya? Laakiin si tuuladuna way ogtahay qoftaas inay iris qabto. Iyaa, maxay dhahday idisii qabtaa? Ahay, aqbaar fiixan ku haya saaxiib maanta. Maxaa waay aqbaarta? Ama qof u sheegay laakiin. Maamay, maanta ni dooran suuxad 700 ayaana ka bixiy ka waranaya. Walaal okay taa adiga. Oryo Raju. Ahay, runtii maanta adiga waad haysataama oo anagana qorshe kalan ku hayaana. Maxaa waayna? Weylan soo xaday. Yaa? Waxaana ka baxshay mataqaanaa. 700 ayaan ka baxshay. Beelaata runtii. Oryo Raju. Ahay, oryo xaskaaga ku soo cusno. Maxay rabtaana? Doorada iyo suuraadi ku dhahday adama suuraadisana ii sheeg bal saaxiibo. Adaxda xaaskaa ku soo ceso sabab waxaan u maraynaa weeshii ay ku dhahay suuraadi weesha salaya raba adigana saaxiibo. Qofka weeshii dhaxda adigu waa miya? Adigana qofka dooraday dhaxda waa adiga soo maahanna niba adi caadi matid siinaa ilaa sancaan ku dhacaana kataa dooradii ayma bilowday. Adiga qalab walba cod u dhegeysto haddaad unta soo qaado waxaad helaysaa beeraantee ma jirto. Aabaha koronto oo keliya ayay u dhintay. Adigana waxaa ku roon meeshaan inaad iskaga tegtid oo ingiriisikaaga aad u laabatid. Maxay meeshaan waxaad keliya saabeeraantii ma jirto? Dadkan waa inaad u cadaysaa meeshaan inaad ka tagto oo waxaad weysay. Ma fahantii? Kun mar haddaad xataa wax dhegaysatid adiga waxaad deenu aad heli saabeeraantii ma jirto. Hays daalina ku leeyahay ee meeshaan iskaga dhaqaaji. Hey yiri, yaa tahayna adiga? Istag adiga qolada istag. Thank you.
يا تاي وريا صوبت قربت الى ايدي شبحتاينا هي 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 وريا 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 افكر خضر خضر وريا فيلم كالبضنا وحلقوا ترجمي أستان فيلمس هدي أنت بقى لكو سمعيو وحلقية بارير كيس عدين أن إن أنكهلو وان دريما يا وحيا قلدن سيدو قدق سيها بدن وحان قلدن وين نسوء قادا إماش إكي قلدنيهين qofka waxaan ka dambeeyay laga ma yaabo inaad aragto aniga ayaa midas ka ogolaanaynin jeelo ma saxo soo dadayna ina magarad soo samogeen waxa ma aha walaal dacwa ayaa la keen dacwadaas waa in gabar la kubsaday isaga markii aan waydiin waxa ugu dhayn aniga ma kubsan sheekada aniga waa ku wareeray kadib adiga maxaa sameysay waxaan isku day kiiskan si fudud inaan ku xaliyo gabadha ayaan waydiin waxaan dhay markii lagu kubsanay dhar nooce adiga aad wadatay aniga waxaan leh dharkan baaritaan ayaa la geynaa si micnaha dembiilaha gacantiisa farihiisa looga helo kiiska markaan si fiican u baaray arrinta ee iska sii daba dheeraatay isaga waa u imaaday wuxuuna ku qasbanaaday aniga inuu i baryo kadibna waan aqbalay maxaan samaynahay nin ragoo i baryaa miya may dhihi karaa ugu dambeyn aniga waa u naxariistay sheekadana booliiska ayaan farta ka saaray walaalso wax fiican ma samayn hal daqiiqade aha waa soo socdaa okay walaal booliiska ayaa soo wacay mootadan waatana adiga sii kaxayso waa soo laabanaa aniga halo hooy macaan wiilkayga aaba markii uu dhimanayay dharka uu watay guriga ma yaalaana wiilkayga dharkaas waan gubnay adiga maxaa ka rabtana may hooye si caadi iska ka weydiinaya leh hay wiilkayga ciyuu guriga ima waday way hooye guluska shaatiga abeey ayuu ku dhignaa dadka odhana waxay ii leeyihiin aabbaha koronta ayaa dishay laakiin aniga taa shaki ayaan ka qabaa baartaan si hoose u socda ayaan rabaa in aan sameeyo wax yaroo caddeyn ayaan soo helay guluskan shaatiga abeey ku dhignaa dhiig ayuu leeyahay maadaama adiga baartaa ka dhankaysa aad ugu wanaagsan tahayna inaad ii baarta ayaan rabaa dhiigga ku yaal bi bosif hadii uu noqdo aabbahay ay isleeyihiin laakiin haddii bi bosif uu noqon waayo in la dilo ayaa caddaanayso vignesh horta aniga aabbahaaga saaxiibaad iskugu dheeraayeen mideeda kale kiiskan aniga baarayo warcadna waa kaaga keenayaa marka igu sii daa ee ka welwallow okay waa maadsan tahay okay waa isku raacnay soodan adeer macaan dhiiggan dhiigga aabbaha maa wiilkaygii waa dhiigga qof kale leeyahay dhiigga noocaan oo kalena 1 million oo dadaa laga helaa dhiiggan waxaa lagu magacaabaa r h dadkana waxay ugu magacdaraan dhiigga dahabiga mideeda kale dhiiggan waa dhiig dumara waxaana la yaabanaa guluuska aabbaha dhiiggan waxa u geeyey laakiin aniga waan soo baarayaa laakiin qofkii waxaan ka dambeeyey anigaa soo ogaana igu sii daa tuuladiinana waxaa ku nool 1 million iyo ka badan dad ah laakiin hawshan anigaa qabanahay sida ugu dhaqsiyaa badan jawaabaan ku soo siinayaa iga warsago oo keliya wiilkaygii waxbaan ha ka walwalin anigaa qabanahay hawshan si walbay ahaato anigaa soo afjaraayo waan kuu kalsoonahay okay adeer
ogaysiis ogaysiis dawladda waxa ay ogaysiinaysaa tuuladani in ay cudurro badan ay ku soo faafeen cuduradani tuulada si looga hortago faafideeda waxaa la rabaa qof waliba tuulada ku sugan in dhig laga qaado si loo xaqiijiyo qofkaasi inuu cudur qaba iyo in kale ogaysiis ogaysiis wasaaradda caafimaadka waxay ku wargelinaysaa dhammaan dadweynaha tuuladani degan inay iska soo diiwaangeliyaan baaritaanka dhowaan la qaadayo dhegeyso anigoo dhakhtar weyna ayaa dhiigan gacanta kaa saaray dhibaato inaad ii soo jiidda wiilkiigii waa isku dayinaya qabso dhegeys doctore tuulada markii hore aabe ayaa madax u ahaa maadaama odhinta shaqadiisa aniga ayaa qabanayo waxaan ballan kaaga qaadayaa shaqadan aniga darteed aad u qabatay inaysan wax dhibaato ah adiga kaa soo gaari doonin waa ballan waa mahadsan tahay nasiib wacan all the best soo hadal adeer dadka tuulada jooga oo dhan dhiigooda waan soo wada qaaday xageen kugu keenaa waa arrin fiican shay baarka gey okay adeer xaggaan isku arkeenaa okay bay maxsalaama haadeer wiilkiigii dhegeyso arrin farxad laan ku ahaayaa maxay tahayna wiilkiigii qofka dhiiggii iskale aniga waan soo ogaaday yaa waaye gabar lagu magacaaso jeta ayaa dhiiggaas iskale wiilkiigii waa mahadsan taadeer aswaalin arrimaha abbe maxaad ka og tahay hadal naaskuka waana hadal ya naa ila hadal aniga caddeyn cad ayaan kugu haystaa dhimashada aabbe adiga ayaa ka dambeeya sababtoo ah galuuskiisa dhiiggaaga ayaa ku yaalay markii la dilayay maxaa ku geyay meesha ii sheeg hadal waan ku sheegaya waan ku sheegayaa anigii aabbaha wax xiriir naga dhexeeya ma lahan maalintaas waxaa dhacday ninkiigu cabsana ayaa guriga imaaday asigoo qaylina ayuu guriga imaaday wuxuu idhaha shaqadan waa joojinaysaa gurigana waan ka baxee wuxuu idhaha haddaa ka bixi weyse aniga waan ku dilaayaa makdibne madax ayuu iga dhaawacay kadibna aniga gurigaas waan ka soo baxay kadibna aniga waa soo baxay aabbaha ayaan waddada ku arkay aabbaha garabkiisa ayaan qabsaday kadibna waxaan dhahay waa ku barya ee badbaadi kadibna dhiiggay gacanta ku yaalay shaatigiisa guluuska ayay igu halaabeen laakiin aabbahaaga markuu aniga ninkayga uu garaacaayay aabbaha dadka uu shaqeeya asiga wax walba ayuu u sheegay rabka asigana wuxuu isku dayay aabbaha inuu tuulada ka buriyo asiga markuu maqlane isla markiiba meesha ayuu ka soo tagay intaasoo keliya waaye wax kale oo dhaca ma jirto io aamin waan ku baryayaa aniga aabbaha ma dilin muwaalinta sidee aabbaha u dilaya aniga haddaad runta ii sheegay soon ku dilayaa aabbe lacag shan marinaaso kama qaadan adiga ha waan ka qaatay lacagtaed ii soo celiso kuma dhin isaga waa idhaha ii soo celi adigana soo iskuma day tuulada inaad ka baxsato war adiga mala socotaa aabbaha dada information qaldan soo siiyey waxaan u imaaday aniga inoo i garaaco aniga sidee la garaacaya shan milyan darteed miyaa la garaacaya muwaalinta adiga waan baxsada aniga sidaas darteed aan u baxsaday soron ma aabbe lacag inaad ka qaadatay adiga
soomadiin aad tirdu celiso kadibna soo kugu meelna kula dagaal adiga maanta aabahay ayaa dhintay adigana aabahay ayaa dishay kugu aminaa dishay igu filan aniga madirin aabahaaga runta ina dishay ta kuwanaasan adigana ku dilaya idil aad arabto laakiin runta waxay tahay aniga madirin aabahaaga labadiin xaggee isku dagaasheen shirkadda doorada saacday ahayd saddex saac markay ahayd meeshaas ku dagaashan kamera ayaa ku xiran ilaa runta aan ka soo ogaadana talaabo magaalada kama gedin kartid intaasna adigaad ila joogaysaa soo soco isida soco isida adiga maxaa samaynaysaa fikneesh isaga wuxuu rabaa kamerada shirkadda inuu baaro hadda idinka ayaa nii taalaa hawsha wayna xalisan qolada aan la shaqaynayo waxay ii soo bandhigeen mashruucaasaan xoogaa ka fikirooyaa
wiilkayga intaas oo keliya maa la fikiraysaa wixii kula gudboon sameeya adiga waayaa dee hooya haddana maxaa dhacayna aniga iskoolkayga waxaan ku dhameeyey holy cross intermet figne engineering c b i mass communication london ayaan ku soo bartay sosas ma ahan haa wiilkayga laakiin maxaad iigu sheegaysaana waxaa laga yaabaa berto simnaar inaan leeyahay xoogaa tijaabo ayaan kugu qaadanayay wiilkayga buuqa isku furin wax walba waad ku guulaysanaysaa baartaanka inay iga joojiyaan waxay u sameeyeen video videogaasna wuxuu qirayaa anigoo aabbahay dilaayo sababta aniga telefoonkiigaan kor ugu haya ma taqaanaa masad ayaa soo dhacay sharfi yaa way sharfi lambarkan ayaa iska leh yaa lambarkan qofka iskale haddii aan ogaado caddeyn gacantan ku soo dhigayaa sharfani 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 laakiin lambarkaas magac ku qoran sababto telefka ugu safgaraysana maxay tahay jecelo inaan wacawaaya halo jecelo maxaa saaxib anaga asxaabteena magaca shafani ladhahay ma ku jiraanaa maya laakiin maxaad ii weydiisay sha in wax dhibmiya jiran maya aadalan ku weydiiyey saaxib waxuma jiraan okay lambarkan qof shafani ladhahay maa iska leh war shafani iyo waxaa sheegoos manaqaan lambarkan baabajeya iskale mar dambaa naga soo wacana nabadgelinio maxaa kaa khaldan okay walaal igaraal noqo naga tag maadsanid waxaan dhacaya maxay yihiin intayna ka socdaan lambar shafani ay ku qorantaa sababta telefka ugu safgarisaya maxay tahayna aniga shekadan waa fahmi laa mana aqaano qoftan saaxiibkayga jeceelo xataa ma yaqaano laakiin lambarkan inaan aniga xal u helo waa muhiim sinyeelaa hadda waxaa loo baahan yahay inaan qof caawinaad weydiisto haa hal qof aan hayaa suuriya waay isagaan wacaa saaxib muddo dheer kadib soo wacday lama filaankan maxay tahay arrin muhiim aan kuu soo wax saaxiib inaan kuu sheegan rabaa iga dhegayso okay maxay tahay arrinta muhiimkaad iga rabta balsooda wax weyn ma ahan gabar saafinayn lahay telefkayga lambarkeed ku safgarisaya waa kuu soo dirayaa waxaan rabaa adigana baaritaan ad iigu samayso meesha ka imaaday waxay tahay okay waaye haddeer ayaan kuu fiirinaya okay saaxiib waa maadsan tahay fiiri adreskan kuu soo diray okay yes hi isbuucan waa ku imaan waay saaxiibe yaqe adigana waxbaha ka welwelin mashquul ayaan naqday dhibaato ma leh laakiin markastan ku imaanaya dhib ma lahan waa iska caadi goortaartu ayay imaanmaadsanid fiiri aniga qaraabaha guriga ii joogtana waa sii baxaya waayaha dhib ma lahan waayaha macantiibbay bay halo yaa waayne harish waaye adiga harish matid ee vignesh ayaa tahay ciil badnaa maxaa waay sidaan
Hello? Aha, Sharadi. gabadha intay ka baxdani locationka ii soo dirta meeshaan waaye got me waynu ka xunnaa nambarkaad uu adigu u dansan yahay sawu lambarkeed u dansan yahay haddana shakada ku ayaan kaga soo bilaabayaa aniga waan rabay inaan wax ku weydiiyo laakiin waxaan ogahay madaxdeegaaga inaan waxba iima sheegaysid saas darteed waxaan ku qasbanahay adiga in aan ku ciqaabo cirbada markii aan ku door kadib adiga runtii ii sheegay facebooka twitterka emailba adiga aad isticmaasho waxaan dhigayaa videogaaga markaas kadib waxaa laga yaabaa hadalka runtiisa inaad aniga ii sheegto cirbada ma taqaana waxay ka samaysan tahay qofka markii la duro waxba kalama ogaanayo jirkiisa ayay ku saaqaysaa wixii doona ayaa laga samaysanayaa hadda adiga ayaan ku durayaa runtii ii sheegadi kale hadal sababtaad baaritaan ku diida maxaad tahayna aabbahayna maxaad u dishay adiga arrimihiisana maxaad ka og tahay aniga waxba ma ogi waxaan ogaa ma lahaa waad og tahay ma ogi ayaan ku dhaha waxba ma ogi sheegayso maahan hadda ayaan ku durayaa marka runta sheegaya maya runta ayaan ku sheegaya sababtaad cadowga igu noqotay ma ii sheegi karta aniga maxaad cadowga igu noqotay aniga cadowgaaga maihi jecaylkaaga ayaan ahay aniga sharaafanyadaada ayaan ahay adiga dembi baara ayaa tahay anigana wararkaas ayaan soo gudbiyaa adiga jecel weyn ayaa naga dhexeeya ani adiga dhalasho wacan macanay waa mahadsan tahay aadeed sidaan dhan ha ii fiirinin waa xishoonaya aniga waa baxayaaye si kasta haddii aa ii fiiriso wejigayga kama dhargaysid habeen madowa geedaha hoosood in la istaaga ma fiicno sababtoo ah habeen madoogii geedaha way neefsadaan haddii anaga meeshaan sii taagnaana ma neefsan karaan marka neefta ku dhagaysanoo waxba ka walwalin adiga sabab adiga cirka maa ka soo dhacday maya aniga cirka ma soo dhacin laakiin inaad ka cabsa adiga geedaha maba loo baahno sababtoo anaga markaan jifna habeenkeen oxygen ayaana siiya sidaas daraaddeed ayaan halkan kuu keenay aniga waxay ila tahay wax inaad samayn rabtid waxaan u baahnaa wax inaan ku tuso inaan kuu soo dhawaado miyim waa ku baryaa ha ii soo dhawaan aniga sabab waa xishoonayaano sidaa darteedaan u samaynayaa adigoo oga adigoo og miyaa waxaad samaynaysaa inaan wax ku tusa ayaan rabaa aad ayaad u qurux badan tahay qof laga fogaan karana ma tihid nafteedaaba idhahay soo dhawow saasaan kugu soo dhawaanaya macaanay idhagayso adigoo og waxba ma samayn kartid waa kuu sheega baay en ukaadi
adiga dartaa wax walba aan u samayn karaa wiilkayga hooyada oo kaliya weydii aniga mararaan aqbalay ahoo kafeegan cab bella labadiina marar ayaa qorshe degteen soomaas ma ahan aabo ogolaanshahaaga ayaa muhiima ooyahay saas deta iida meeshaan waa inaa keenta macquul maan aabo macaan dhaqsa imaamaan dhahaybe xilliga xoraga banaanka tagan ahaa waa kaasa asaga aabe iyada baba imaa gudaha soo geliya soo dhowo eed waan ku salaame waan kaa qaada gabadheeda hooya shafani allah waa ducaysan tahay soo dhowow gabadheeda aad ayaad qurux badan tahay adiga saabaxe soo fariiso maya maya jeceel waxalba anigaa kuusoo sheegaya adeer ii ducee oo ducaysan tahay gabadheeda iga raali noqoyaaqi
Ahoo gabadheeda Yacab. May eedo, mar kale ayaan imaanayaa, hadda uma baahno, waa maasan tahay. En abo. Okay, hay dibi dibi. Qaabkaas markuu ila dhaqmo kadib waxaan go'aansaday, wuxuu yahay inaan soo ogaado. Kadib waxaan ogaaday runta waxay tahay asaga dumarka. Si aan shaxuma ayuu ula dhaqmo jiray. Qofkay doontaa noqoto xitaa haddii ay tahay naag la qabo ee qurux badan tahay, asaga wuu la kulmi jiray. Gabdhaha tuulada jooga quruxda badan lacag ayuu siin jiray. Markuu sii kadib uu rikaateen jiray. Haddii xitaa gabadha ay ka hor imaato, ninkeeda ayuu ka dili jiray si uu cabsi geliyo. Sidaas ayuu ku shaqaysan jiray. Qofkii waddadiisa ka hor imaadana wuu iska leexin jiray. Waryada u dhammaystira. Waxbarashada gabdhaha wuu ka bixin jiray. Markay diidaana asaga uu rikaateen jiray. Aabbahaaga dabeecaddii sidaas ayay ahayd. 15 August, maalin maalmaha ka mid ah, asaga xaflad ayaa lagu marti qaaday iskuulka ka dhacaysay. Meeshaasna wuxuu ku arkay macalimada Maduumani. Waan ku salaamay. Waan ka qaaday fariisto. Aniga Maduumani ayaa la yidhahaa. Waxaan ahay macalimad jaamacadeed. Waxaan rabaa xalfad ka dhacaysa jaamacaddayna inaan kuuga casuumo adiga. Ma imaanaysaa? Waxaan rajaynayaa inaad ka soo qaybgeli doontid. Maxaan diidi karaa? Waa imaanayaa. Adiga kafee ma cabaysaa? May may, waa mahadsan tahay. Waan sii baxayaa aniga hadda. Waan daahsanahay. Asagu wuxuu u malaynayaa inay fududahay. Isla markiiba wuxuu ku fikiray qaabkuu gacanta ugu dhigi lahaa. Maduumani, sababta iskoolka ardaydu aadaan maxay tahay? Abay, abay, fiiri saaxiib waxbadan si u kalkacsanta ayadoo da'dan ku jirta caadi ma ahan ku dheh. Maxaan waa? Kusoo celi bisaabe. Kusoo celi diisyo. Kusoo celi. Kusoo celi arwa. Kusoo celi. Idiya. Idiya. tartiib bay u jiris halkan ay fariisto. Marka maxaa jira ishadambiyo leeyahay malaan. Aniga ayay wax iga sheegeen. Markaas kadibna asigu wuu xanaaqay, gacan ayuu u qaaday, asina wuu iska celiyay ninkayga. Madax ayaa bir looga dhuftay. Walwalka iska daadiga, wax walbaa adigaa xalinaya. Saldhigoo ku xiran yahay. Saldhiga magaalada ku yaallo. Dhib malaha, anigaa la hadlaya dirtan ikaadi. Halo, isbitaalaha miyaana? Waxaa kula hadlaya madaxweynaha tuulada. Ninkaas waa nin walaalkayga oo kale ah. Wax dambi ayaa laga qorin, ha la iska soo deeyo. Dhibaato ma laha yaqi, anigaa ku xalinaya. Lacagto dhan anigaa ku keenaya. Ii soo daa oo keliya. Hay, waa naxariisa uma jeedid. Meeshaad igu sugayaa? Walwalka iska daa, qoraal yar la ii qoraysaa oo keliya. Aadaad umahadsantahay. Aad iyo aad. Maya maya, waxaas naga daa. Aniga iyo adiga hal tuulo ayaan kasoo wada jednaa. Maanta aniga ku caawiyay Biritoolana. Waxaa laga yaabaa adiga inaad i caawiso. Marka isdeji ayaan ku leeyahay. Wax naga hadlaabaya ma lahan marka. Isdeji leh adiga.
mudane waa maasanta ugu dambeen waxwaay dhiba hasti dhibkiina waa iga xalisay maxaan kuu suubiya ii sheeg waxaan rabaa ma ii sameysa wax walba waa kuu suubiya iga codso hal habeen xaaskaaga ma ii keeni kartaa mudane maxaa ku warama waa haysaana adiga xitaa waa ogtahay hal habeen oo keliya ayaan rabaa xaaskaaga ogolka ku yaal waxaas waxa lagu waramaya madaxaas dhef garkaaga cir leh haddaa diidda aniga waan helaya warkan ammaan sakiir soo jaala nacalla haddiin ku daayo nacallaa igu taala aabbaha iyo qabaadka maxanbaa adiga xilligan maxaa soo doontay xilligan maa la imaadaa lacagteeda ayaa soo doontay deyn ayaa iga soo qaadatay lacagta dib dambana kuma arkin marka lacagteeda u maaday ee xilligaa soo doonata maa weysay saas haddii ay tahay lacagteeda markaa iga soo qaadanaysa wakhtigaa rabta ayaa ii timid soo maahan maya saas ma ahan aniga hadda dhibaato ayaan ku jiraa mar dhow ayaa ninkayga dhintay isla waqti xaadirkaana lacagtaada aniga kuma siin karo marka waa ku baryaa mar kale ayaan ku siinayaa dhibaatadayga daa waa caadi midaas lacagteeda haddii aad bixi karin aniga waa inaad iqancisaa war iga fuqaan ku dhahay nacas iyo xunka adigoo duqa magaalada ima sidaan u dhaqmaayo waxyaabahan saqajaanabada aniga iguluma dhaqmi karti sidaan ku dhahay gurigaygana iga baxsa waryaa okay aniga waa iska baxayaa laakiin lacagta aan ku siiyey 5,000 ayay ahayd ma fahantaa deertaanna 6,000 ayay noqotay beritoole subaxdii haddii aad isii weyso haddii ku sii waaya hee dhib ma laha taas maxkamadda ayaan ka dacwoonayaa lacagteedana waa helayaa sida ugu dhaqsiyaha badan marka dantaada ku jirtay haddii kale waxaad ogaataa adiga xabsi ayaa galaysaa nolol xunna waad ku noolaanaysaa aniga waxaan rabaa ma taqaanaa waxaan u baahanahay inaad ii samayso haddii aad ii sameyweysana waxaad ogaataa ciyaalkaaga waan dilayaa shadhuma shadhuma ka fikir marka arrinta walaalo waa ku barya ilmeyga waxaa iga gaarsiinin waa kuu sameynaa aragtisidaasi qaabdarad badan ayaa loola dhaqma masaakiinta asagana dantiisa markuu gaaray meeshuu iskaga tegay ilmihii yaryaraane ayagoo bustooda hoostooda ku jira ayay wax walba maqleen wax ka daasoonaa ma lahaa markii dambe caruurta yaryaraa waxay go'aan ku gaareen in ay guddoomiyahooda warqad u qoraan kadib way soo baxeen meel luuqa ayay soo galeen waxay bilaabeen inay guddoomiyaha warqad u qoraan qofka kula hadlaya waa fishaal fasalka shanaad ayaa dhigtaa tuuladeena madaxweynaha dadka dhibaato badan ayuu u geysanayaa macalimadeennana dhibaato badan ayuu u geystay aniga aabbahayga waa dhintay qofna caawinaya ma lahan waa ku baryaa fariinteed haddii aad aragteed ii soo jawaab anaga caawinaad ayaan u baahannahay dhibaato far badan ayaana haasato caruurtii warqadooda ayay soo qaateen waxay rabeen guddoomiyaha inay la kulmaan kadib waxaa la weydiiyey sababtay ugu baahan yihiin guddoomiyaha markaas kadib wax walba ay u sharxeen ninka meesha taagnaa laakiinse macalinkaas wuxuu la shaqayn jiray aabbahaaga aabbahaaga ayuu wacay kadibna wax walba ayuu u sheegay halo haa soo hadal wargaamalii maduu madari waxaan u baahanahay ilmaheeda inaad u dhammaystirto wax caddaynana ma doonayo waa inaad tirtaa dhaqso socora
walaal soo istaag. Ma fiican tahay anaga? Waxaan garanaynaa. Soo kee ma tihid? Ha, waa fiicnahay. Iya. Warqadiidi. Maxaa waxaan? Ana iska leh. Maxay warqadaan? Warqadan aniga ayaa qoray gudoomiyaha ayaan u waday. Hooyade, gudoomiyaha ayaa lacag ka deysatay. Gudoomiyahan lacagta waa karabaa. Lacagtan darteed oo hooyade handadad badan uu geystay ka war. Xataa wuxuu dhahay idinku waa niidila lacagta diini siiwe. Anaga waxaa u baahnaa nafsideen inaan badbaadsano. Aniga iyo walaalkeybo nafsideen ayaan badbaadsanaynaa. Meel abniina aadna ayaan u baahannahay. Anigoo rabo wax wal banaanka inaan keeno oo caddeyn raadiyo, adigaaba wax walba indhahaaga ku arkay. Aabbahaaga wax walbuu sameeyey adiga ayaaba ogaaday markii dambo. Anigana meesha ayaanba oga haray. Aabbahaaga dhibaatadu geystay wax walbuu sameynaya markaad aragtay kadib waxaad isku dayday inaad beddesho, laakiin waa beddeli weysay. Gabar qaraabadiina ayaa guriga maalin maalmaha ka mid a imaatay. Ahaye eedo, muddo ayaan iskeen dambeys soo maahan. Ahaye eedo, adeer. Ah, gabadhiida waan fiicanahay. Xaalada ka waran sidaa taa, isma bedelin ka waran. Iyada aad ayay u qurux badneed. Aabbahaagana wuxuu bilaabay indhaha inuu la raaco. Hooyada ayaa isku dayday inay fahanto wuxuu sameynayo. Indhaha ayay ku haysay. Isbuucaas gudihiis habeen ka mid ah, aabbahaaga sujeetaa gurigeeda ayuu aaday. Hooyadaa way dareentay aabbaha inuu guriga gabadhaas aadayo, kadibna waxay isku dayday gabadho dhan tuulada inay ka musaafuriso. Hey, Oriya! Mar kale meeshaan isku imaanin ayaan ku dhahay. Sabab? Maxaa yeelay anigu waa ay qiyaantay. Qiyaani weyn ayay ii geysatay. Wax walba ma ogaatan adiga. Waayahay, lacagteeda oo kaliya ma isii kartaa? Lacagtaada waan ku siinayaa. Weliba isla hadda ayaan ku siinayaa, laakiin waxaa rabaa aniga meeshaan inaan ka tagto. Ka tag ayaan ku dhahay. War soco wejigay ka dhaqaaq. Maxaana taagantaa meeshaan? Socoba! War soco iga tagaa ku dhahay. Kaalinaya! Adiga, yaa awood ku sii anigi gacan inaan ii qaado. Gacan inaan kuu qaado iska day. Mid kaaga ka talaabsan. Ninkii deriskaaga ahay, gabadhi guriga ku joogta ayuu la baxsanayaa. Waa kuu soo laabanaa. Iga tagnaa. Nasabada idinkana. Aabbahaaga qaladaadkiisoo dhan aniga waan duubanahay, hal xabba kama tegin. Kadibna meeshuu aaday ayaan u sii raacay. Wariyada Elika, halkaas waa idaa ka raadaysaan. Socda, gacanta ku soo dhiga. Marxaba, anaa tali jirta. Halo Vignesh, adiga intee joogtaane? Aabbahaaga iyo sidoo kale dadkii la socday ayaa iraadsanaya anigu waa cabsanaya. Aniga yaa qay meelaan jooga xitaa ma aqaano. Waxaa ila socda adeer, asaga kugu dhibana la hadal. Halo Vignesh. Haadeer. Suntaagar waxa kula hadlahay. Aabbahaaga wuxuu rabaa gabadha inuu gacanta isaga ku dhigo. Anigana waxaan rabaa gabadha inaad badbaadiso. Way adeer. Haddii intee joogtaa? Shirkad doorada ayaan joogaa. Anaga wadada Banjeed ayaan joogaa. Sidoo kale shirkad doorada igu imaada. Waya Vignesh. Il badna. Gabartaas ayaa iga qaraysay. Adigana waxaad doonaysaa halka inaad ka baxsato. Waxaa lagu tarjumay neefa neefa. Maya,
haddana kale isbitaalka waridaad u baahan tahay. Oriya, adiga caruur ayaa tahay, hawshaana ma fahmi karto. Markan baas kadib waxaad dayna samaysaa u baahan tahay Soomaan. Oriya, maxay dhahay Oriya? Wax qaldan miyay dhahay? Aniga miyaa samaynaya qaldan Oriya? Ishi, yaabo! Waa gabadhaado kaleete, anagana marta iyo noo tahay. Gabadhaada adiga aad dhashoo kaleeto maanta. Oriya, aniga gabadhayda maahan, qofka aan ka helana xaska ayaan ka dhuuqayaa Oriya, ma fahanti? Adigana igama hor istaagi kartid. Aabo! Oriyada, ninkaad iga qabta dhaqsada. Abo, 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 garkaaga jilibkaaga haysta ku baray ha samaynin. Abo waa ceeb, anaga marti loota ha samaynin. Warna sida ka qayro. Wax walba ay ahaato aniga xashka waa idan ka dhuuqaa, kuma sii deenaya maanta. Waan ka helay aniga. Adiga maxaad iga rabtaa marka? Iyadoo kale miyaa marka aabo? Meeqa gabdhada dhibaato u geysta ma taqaana? Bar fiiri meeshan. Kulligooda halkan ayay cadeen ahaan ugu wada jiraan, 10 jir ka soo bilaaw ilaa 20 jir. Mid ka mid a dhaafta adiga ma jirto. Xataa macalimada adiga waad qasabtay, waad xoogtay, dhibaateed u geysatay, maxaa ku kalifay? Dadka masaakiintiina dhibaateedna u geysato. Qof xun ayaa tahay aabo adiga, in lagu naxariisan miistahayshid. Hello, mani wadada Punjab sida dhaqsiya badan igu imo. Hira, ayura waad isweelaysa Soomaan, hadda laakiin jabi macaan ku jirta Soomaan. War aniga waxaan jeclaado cid iga hor istaagi kartaaba yaraatee ma jirto. Yaraantidii ilaa hadda ayaan san ahaa, adiga mar hore ayaan kuu dhammeyn lahaa, laakiin aniga ku dhalano. Wax walba inaa ogaatay halkaa u timid Soomaan, waad ogaatay Soomaanna. Haddeertan adiga waad dhimanaysaa, wiilkayga waa xitaa kuu dhaafi maayo. Naagtan ka hela darteeda wax walba uu samayn karaa. Waad dhimanaysaa maanta, waad dhimanaysaa. Abo Abo. Markaad ogaatay aabaha adiga dartaa inuu u dhintay, meesha ayaad ku suuxday. Anagana waxaan kugu soo ogaanay locationkaaga, ayaan soo dabraacnay, kadibna hospitaalka ayaan ku keennay. Wiilkeyga kacadiga, wiilkeyga Tiktore. Adiga waad iska dhaadhacsiin weysay aabaha adiga dartaada inuu u dhintay, kadibna qaar ka mida waalid ayaad ka soo gudubtay. Alo jecelo, hooyo ii ilaali, adigan kugu halaynayaa.
adiga inaa isdisha ayaa ugu talagashay. Adiga intaad isdilin ka hor aniga ii jecelow ayaa waxaa soo ogaan lokeeshinkaaga, sidaa darteed ayaan kuu badbaadinay. Vignesh, Vignesh, kakac waa ku baryaa. Vignesh, maxaan sameynaa anaga? Vignesh, isbitaalka ayaan geynanaa, soo qaad. Wiilkeega Vignesh, wiilkeega kac adiga. Anii hooyadaa waxaan u dulqaadan weyn dhibaatada adiga aad maraysid, saas darteed dhakhtarka ayaan ku geynay. Tiktore, wiilkeega xaaladiisa sidee wax looga bedeli karaa? Sidiisa hore sidoo ugu soo laaban karaa? Waxay rabtaa igu qaadata aniga, waan bixinayaa qarashka. Wiilkeega oo kaliya ii badbaadi, waa ku baryaayaa. Waxaad ii sheegtaa sababta ninkan uu doonayo inuu isku dilo? Aniga waxaan rabaa wax walba inaa ogaado, ee ii sheega. Waxba na haiga qarinin, wixii runtaa ii sheega. Tiktore, waxa dhacay waxa waaye, asaga aabbihiisa aad ayuu u jeclaa, aadna wuu u ixtiraami jiray. Aabbihiis wax walboo dhaca kama qarin jirinay wuu u sheegi jiray. Ilaa yaraantiisa sidaas ayuu ahaa, aabbihiis ayuu ka amar qaadan jiray. Laakiin waxaa dhacay. Waxaan rabaa aabbaha gabadhan dhibaato inuu geysto. Wiilkaaga aabbihiis si wanaagsan ay u jeclaa runtii. Asaga markuu dilay aabbihiis, asaga waa u shoogay. Mar walbana wuxuu isku dayaa asaga gacantiisa inuu isku dilo. Maxaa yeelay dilkii aabbihiis uu geystay ayuu asaga la hadda ka xun yahay. Wada kale oo hadda wiilkaaga u bannaan ma jirto. Sidaasay taa anaga waan ku dadaalaynaa oo waan daaweynaynaa. Maxaa yeelay ninkan aabbihiis ayuu gacantiisa ku dilay. Si walba ahaataba, waxaan ku dadaalaynaa asaga inaan daaweyno oo maskaxdiisa aan dejino. Adiga niyadiina qaar u sheega, waxbana ka baqinaynaa. adigoon qalad ii fahmaynin diktore, waxaan rabaa inaan ogaado qof dhan oo bini aadana maskaxdiisa sidee wax xusuusaha ku jira loo tirtiri karaa. Aniga hadda ku tusaayo sawirkan si fiican u firiyo waa maskaxda bini aadanka. Meeshan waxaa kaaga muuqdo boqol milyan oo xidid bini aadanka, intaas ayay leeyihiin runtii. Qaybta kale oo maskaxda waxaa la yiraahdaa neuron tissue, qaybtana waxaa la yiraahdaa cerebral cortex center. Meeshan aad arkaysaan waa meesha maskaxda xasuusta oo dhan ay ku kaydiso. Mar walbu anagaan soo kaxno, maskaxdeena waxay wareegtaa 20-23 feet oo awood ah, intaas ayay wareegtaa runtii. Marmarkii qaar maskaxda waxaa loo diraa oksijiin, markaasna iyada maskaxda way degaysaa runtii. Wax walbo stress keeni karana way isbedelayaan, maskaxdana way degaysaa, qaab dhaqameedka xataa way isbedelaya runtii. Maskaxdiina iyo qaybta maskaxda xasuusta kaydiso, mar walbo qofka qasta oo la kulma maskaxdiisa way kaydisaa oo meel bay ku qorataa, kadibna maskaxda waxay gibtaa baaq badan. Sida haddaad arkaysaan bal fiiriya, waa xidido. Xididadan qaabkay u samaysan yihiin si fiican u fiiriya. Qaabkan u samaysanyihin waxaa la yidhahdaa snap technician, macnaha wax kale maaha, waa qaabkan haddaad u jiitaan. Qaabkaanna wax kale maaha xididadii, maxaa yeelay xididadan waxay gudbiyaan xasuusta, xasuusta oo dhanna xididadan ayaa kaydiyo, kadibna ayaga ayaa gudbiyo. Maskaxda waxay gudbisaa yuro, yurogaasna yurof kale ayuu isu gudbiyaa, kadibna maskaxda halkaas ayaa xasuusta ku kaydinaysaa. Weliba meeshan hadda adigaad arkaysaan halkan weeye, meel kale maaha. Kadibna meeshan ayay xasuusta si toosa u gelaysaa. Annaga haddaan isku dayno maskaxdiisa xasuusii hore iyo qisooyinkiisa inaan ka tirno, waxaad ogaatiin asagoo isbedelaya. Annaga waxaan samayn karnaa maskaxdiisa inaan ka saarno xusuusii hore iyo wax walbaba maskaxdaas ay kaydisay. Asaga markaas ayuu helayaa hurdo iyo farxad, noloshiisana way isbedelaysaa runtii. Annaga haddaan dadaalno waxaan samayn karnaa maskaxdiisa qaybta xididada ee kaydisa xasuusii hore inaan ka saarno xasuusii hore oo aan dhaqno maskaxdiisa kale, kadibna maskaxdiisa waxay noqonaysaa maskax nadiifa oo fresh ah. balse waxaa wax walba ka horreeyo wiilkiina inuu ogolaado asaga arrimahan, maxaa yeelay asaga la'aantiis anaga waxaan qaban karnaa habeeraati ma jirto. go'aanka gacantiisa ayuu ku jiraa.
dhakhtar adiga aad ayaad u mahadsantahay. Rajaayaad isiisa aniga aan ku noolaado. Waan kuu mahadcelinayaa run ahaantii. Mahadsanid. Mahadsanid mudane. May hooyo macaan maya. Aniga ma iloobi karo waxa aan sameeyey gacmahayga. Maya. Aabihii dhalay ayaan gacmahayga ku dilay. Halmad ayaan ku iloobi karaa midaas. Maya wiilkayga. Waana nafsada iskaafiya. Maya aniga ma noolaanayo hooyo. Okay wiilkayga. Iska dhima adiga. Aha, iska dhima adiga. Laakiin intaadan dhiman ka hor, hal mid ii samee, anigii dil. Kadib adiga iska dhimo. Aniga aabbahan waan waaye, bal adiga haddaan ku waaye ka waran. Noloshaan maxay ii taraysaana? Sidaas darteed ayaan ku dhahaya. Waayahay, idil aniga, idil dhaqsi, idil yaqa wiilkayga. Fignesh. Oh, ma waye. Sida jacshan ku sameena. Fadhiiso. Diktore, asagu wuu ogolaade. Waa arrin fiican. Runtii waa dadaashay adiga. Hadda wax walba aniga dhammaynayo. Okay, waayahay. Laakiinse hal mar idhegeyso. Annaga wiilkaaga maskaxdiisa waan dhaqi karnaa, waana daawi karnaa. Wax walba hore u geysana maskaxdiisa waan ka tiri karnaa. Balse waxaad ogaataa gabadhan intay joogto arrintaasi suurtagal maaha. Kaba soo qaba, aniga waa daaweynay, maskaxdiisana waa dhaqnay. Wax walbana uu iloofay, balse gabadhan markuu arko wuxuu soo xasuusanaya dilkii aabbihiisa uu geystay. Taas la soc adiga. Annaga si walba maskaxdiisan u dhaqna, xataa waxaad ogaataa waxaa laga yaabaa gabadhan inay u sheegto arrimihii isaga uu geystay. Markaasna meeshii ayuu ka soo bilaabayaa maskaxdiisana runtii. Meeshii hore ayay ku laabanaysaa, noloshiisana halis ayay gelaysaa. Marka waxay la wanaagsan arrintaa inaan ka fiirsano. Diktoor, annaga muhiimaddeenna waxay tahay asaga bas inuu noo noolaado. Wax kale ma rabno. Waayahay, hawsha aniga hadda bilaabaya. Adiga waad bixi kartaa. Waayahay mudane, soo bax hooyo. Waan kaasii tagnay diktoor. Bye bye. Sidaas ayaa xusuusaha xunxun lagaaga baabiyey. Daawooyinkana sidaas ayaa laguugu bilaabay. Markaas kadib qof aan aqoonnoo kale ayaan kugula kulmi jiray. Laakiin muddo ayaan technician aniga la sheekaysanayay. Laakiin haddii uu isaga safanee la kulmo, xaqiiqatan waxyaabihii hore isaga uu iloow ayuu soo xusuusanayaa. Ninkaas isaga hadda aabbiis ayuu dilay, wixii mas-uuliyad ahayna dush ayuu iska saaray. Anaga hal midaa noo furan. Keliya waxaan dhihi karnaa aabbahaaga wuxuu ku dhintay koronto. Midaas ayaan ka dhaadhicinaynaa. Wax walbane sidaas ayaan ku xalinaynaa. Isagana markaas wuu badbaadayaa. Waayahay. Daawooyinkiisa in lagu dadaalo waa qasab. Dhakhtarkana sidaas ayuu dhahay. Gabadhu jecel yahay haddii uu la kulmo waxaa laga yaabaa xusuustiisa dhan inay dib ugu soo laabato. Aabbihiis inuu dilana asaga inuu xasuusto. Laakiin nafsadiisa dhibaato ayaa soo gaarayso. Anigana ma rabo wax dhibaato inay iga soo gaarto. Adiga waxaan kaa rabaa inaad iska ilowdo. Xiriirkiisa dhan iska ilow. Waan ku baryayaa. Aqbal midaas. Wiilkayga nafsadiisana ii badbaadi. Si adiga lagu badbaadiyo darteeda ayaa meeshaas ooga soo tagay. Aniga waxaan rabay dilka aabbaha ilaa adkii loowaysa inaanan kulmin ani adiga. Annaga waxaan rabnay farxad inaad ku noolaato. Muhiimaddeenna dhan intaas ayay ahayd. Dadka tuulada deganna waxay rabeen adiga inaad badbaado oo keliya. Adigana waxaa bilowday inaad baaritaan samayso. Annagana waxaan ka soo horjeednay baaritaankaas aad samaynaysid, laakiin waynoo suurtageli weysay.
anaga waxaan isdhehnay baaritaankan wuu kuu reeraaya kadibna wuu iska daynayaa. Shaqadan taas ayay ahayd, laakiinse adiga hore ayaaba u sii wadatay. Waxaad umalaynaysa log inaan ku leeyahay. Waxaasoo dhan waxaan u samaynaynay si aan adiga kuu badbaadino oo xusuusahaaga hore aan qalbigaaga uga nadiifino. Hore ayaa qalad u gashay oo aabbahaaga ayaa dishay. Aniga ma rabo mar kale inaad waxaas soo xasuusato ama qalad kale aa gasho oo qof kaleeta aad disho. Intaas ayaan ka soo horjeeday. adan ma aniga raal noqo, aniga darteedaa dhibaato u martay adiga. Caadi waa midaas, muhiimaddu waxay tahay wiilkii wax walba inaad qirato. Adigana hadda dembigaaga waad qiratay, waan ku sugi inaa noo soo laabo. Adiga umaadsan tahay adeer, waan sarki doona. Waayahay. filmka waxaa lagu tarjumay waxaan astaan filmis.